halkan aan joogo waxa la yiraahdaa Buurshiid waxay ka tirsan tahay magaalada Ciyaargaabo meelaha hoos yimaada baadiyaha hoos yimaada inankan isaguna meeshan aan ku soo booqday xooluhu la joogaa adhi iyo geel iyo waxyaabo badan buu la joogaa marka walaal maxaad sheegtay magaca cabdullaahi haye cabdullaahi maxaa halkan ku haysay waxaan ku hayaa xoolo haye baan la joognay haye diwaan fiican haye haye boqolkiiba boqol haye marka xoolahaaga iskala joogtay xoolahayga la joogay reerkiiba ku degan afar bay degan afar afar baa noo degan afartaasina si waxa yeelay oo afartii yaa ku guuriyo waxay guuriyay anaa guursaday haye afartuba afartuba waxay ku wanaagsan yihiin wax midba waxbay ku wanaagsan tahay dumarku mid mid yaalaaba waxba ma tari karto haye afartaasay isku bixisaa haye afartaasaan markaa aanu sidaa darteed baan afarta ku guursan oo marka adiga afar dumar adoo xoolo geel yar baa arkaya meeshan daawada yar geel yar baa jooga adhi yar baa jooga balse inankan wuxuu afar dumar aan qaba afarta dumar maxaad kala siisaa iyo maxaad ku haysaa meesha xoolahoodii waa loo macneeyo hawsha waanu dhamayn haye waaye marka maxaad leedahay afarta ha la guursado afarta ha la guursado xabada wax ka yar xabadi ma anfici karto ragga haye waaye marka adoo miyigaaga iska jooga iska qaraxsan tahay ha haye haye aad baad umahadsan tahay waayahay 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 bal annaguna farrinta waa gaadhsiinaynaa dadka inta badan inkastoo dee anigu aan raalli kahay laakiin waynu iska gaadhsiinay.